وزيرك وزارة بيارها يورابك جمهوريدة فدرالك صوماليا محمد عبد حير ماريي ويوهليان وزيرة مامول قبلية جادة اي بيارها وصفر شاقوق جوغا مقالادة جوهري عصمدة دولد قبلية كهيرشب اللي ايا شركو يشي حرونت الدحية وزارة بيارها اي ورابك اي دولد قبلية كهيرشب اللي سفر كان وجيد كي سوها سعودال كحوجين تتعب الشادة بيارها يلا قبسيقا زبدل كعملادة يلا بدا كنافر الباطن او لغو مريي دمان مامول قبلية دلك كجرا انتا كولان كو سعودي وزارة بيارها يوراب كمامل قبلات كهير شبيلة عيا صوب النكتي هولاها لحرير بيارها ويكوضان مامل قبلات كهير شبيلة سيدا مشارع ده هرمرنية ده بيارها مضاحظة عيا وحا يسيدو كلا لكل مان اسكاشتوينك بيارها يقول لو ذاقي سياسة دقرن اسكاشتوينك بيارها سياسة دقرن افيدين تبيارها هولاها هرتبين تاوله دولاد ده يدن كبيارها سيدا اي وزارة بيارها وقوانتهي عاوينتا يقر بيستاق بيرلي ده صوماليات قالين كي دنبي عيه وزيرو دا كورمير شاقو كتاقين حرومو مهيم واه وحصو صار كاسيدا ورشيد بريسكا بيارها بريسكا وعي وزارو دولاد هاي قبا قبادي عيه وحال سلاقاتي استراتيجيات ايكو ميديسيهين وزارو داها بيارها لبضا هير حوجين تتعبشو دا عسري قاها بيارها لقبسيقا عملا دا يودر درقلين تا مشاريع دا هرمرنيا دا بيارها حوجين تا وضا شاقين تا وزارو داها بيارها لبضا هير يودر درقلين تا يو ندامين تا سكاشتوين كا بيارها شرف باي نوتا ايمان تاين هالكان تشوغنو و بريس سو مالدو وحالا داها بريس بي عونتا بريس كي عادو تشعش هاي بريس كي دالكا او بحا يوي با كحو ما هاي انان سو بوغدو اما هالكان كواركو انسي من والا هو دادون كو كتيغي بقول سنكار بريس كا لو استعماليو كبدا سو ماليه توما يان او ان مشين لحي قوي ورشد داي واركتين ورشد او اكتي قليد الشيء دي سي او بريماتيفا قادي عاد دو ورشد ليدة تاع يل كده عاد الاساس يكون ده هالي يارو بريس كا قبل هذا دالك اوردان ودرا وامانا يا بير الليدة ايو دولة دا هرشابيلا مدحوينها دولة دوردان مسارة دا سيديان شيغي هل كان هول في عناك سعودة حصوصار في عناك سعودة او دي هري قليل لي لكن ما شاء الله هاني دي الشيغي تدك الصوماليات بان دالكو دا رابينين وحسو سار كو دا رابين waxaan ku dhiirigelinaynaa dawladda goboleedka Hirshabeelle inay joojiso qadaraaska ay siinayso kampaniyo tuuga oo dalka Bariis laga keenay ciida ka siinay waa in Bariis kan ciida kala siiya kampaniyada Muqdisho ee ciidanka Soomaaliyeed siiya raashinka waxay dhiirigelinayaan beerley ka timid China China dhiirigelinayaan waxay dhiirigelinayaan beerley Latin America ay dhiirigelinayaan ma dhiirigelinayaan beeraleydu dalagooda ma cunayeen waa waxyaalo Soomaalidu aad ugu liidato actually ya ma garanayaan beeraleydaada wixeeda qaad golaha wasiiradan geyn doona ilaahay idinkiis waxaan ku qasbi doonaa ciidamada maalintina bariiska dalka inay cunaan ciidamada kaliya maaha school feeding sirka wala kulmi doona wax barashada runtii aan ku aamanaayo in sida adduunka kala caruurteena wax lagu siiyo iskuulka ku aamanaayo laakiin waxa dalka cunaa si berleydu marka wax badan soo saarto oo food security aan u gaano ama isku filnaasho cuntaan u gaano haddaan la dhiri gelin berleyda Soomaaliyeed haddaan wuxooda la cunin waxa la dhiri gelinaya berley dalkan waa waxba ina ka dhaxeyn oo heshiis ina lahayn oo dan inoo ogeyn oo inoo ogeyn aan markab lagu soo daldalaya markaasaa taas la gadanaya halkii la gadan lahaa waxa dalku leeyahay waa dadka Soomaaliyeed oo wadaniyad yeesha oo dadnimo yeesha oo adduunka iyo dadka adduunka ku dhoolaysay u fikiraan oo kale u fikira ayay ku xiran tahay in beerileydeenu ay niyad yeeshaan oo hadda mishiin iyo manual bay marayaan marka wax laga gato mishiin casri ah ay soo gataan ama dawladdoodu ay awood u yeelato mudane wasiir hawshan halkan ka socota hawl aad iyo aad u fiican waay isna sheegay waa ku amaanaya in madaxweynaha Hirshabeelle caawa la kulmi doono in madaxweynaha jamhuuriyadda raisul wasaaraha golaha wasiirada heer federaal waxaan ku dhiiri geli doonaa in dalka wixii la cuno maalintii bariiska la cuno habeenkii digirta la cuno then it's okay finish dalkeenni baan wixoodii cunayna dadkeenni baan dhiiri gelinaynaa intaa in ka badan inay soo saaraan waa yarayn doonaa waxyaalaha banaan ka soo degaya annagoo kaashanayna wasaaradaha kale nagu shaqada ama shaqada wax kulisa wasaaradda ganacsiga oo kale waa inay joojiso
dalagyada dalka ka soo baxay ee qashin camal kuwo xanuunsan dalka lagu soo dardaraayo bariiskan aan badinayna halkaan aan noqonaysa meel bariiska Soomaaliya laga cuno laga soo saaro oo lagu dhiri galiyo haday maanta soo saaraan 1000 kiish inta laga gato 2000 kiish ay soo saaraan saas oo kale baan dhiri galinayna insha Allah taala dawladda labadeeda heer oo dhan ee beerileyda dalka halkaan iyo wasaaradda waa aamaneyna aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad arkayseen maanta waxaan la kulanay iskaashatooyinkii cabashooyinkoodii waa aragnay ay aad uga cabanayaan fertilizerka oo kale in ay la-yihiin waxay beeraleyda ciidda ugu nafaqeeyaan si midho badan ay ugu soo baxaan ay la-yihiin qalab inkastoo hadda aad arkayseen cagafyo inaanu birownay inaan beeraleyda Soomaaliyeed aan u keenno oo hadda aanan qofqof u siin karin laakiin iskaashatadii ka kooban maybe 500 oo beeroodba maalmo qaarkood la siin doono cagafyo annaguna soo badin doona jawaar cagafyo kaleo intee ka badan baa imaan doona labadan maanta ku arkayna meesha ka badan baa imaan doona aadan calaam tvga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah